wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle oo saxaafadda kula hadlay magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dib loogu noqonayo heshiiskii shalay muqdisho ay ku kala saaxideen wasaaradda maaliyadda iyo weliba xubnaha dowladda federaalka xubnaha qaybta ka dowladda federaalka ee maamula goboleedyada. waxaana heshiiskaasi la sheegay markii dambe markii la qalinka lagu duugay inuu hakiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. waryahayaga magaalada muqdisho maxamed xuseen daacad ayaa ka warramay. xilli shalay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya lagu kala saxiixday mashruuc lagu horumarinayo xarumaha dowlad goboleedyada dalka, waxaana saxiixaasi kasoo horjeestay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre. qoraal shalay kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare khayre ayaa waxaa lagu shaaciyay in heshiiskaas aysan goobjoog ka ahayn dowlad goboleedo idil hase yeeshee dib loogu noqonayo. wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle oo ka jawaabay hadalkii shalay kasoo baxay ra-iisul wasaare khayre ayaa waxa uu sheegay in xilligan dib loogu noqonayo heshiiskaasi islamarkaana ay ka timid cabashooyin fara badan. waxauna sheegay in la qaban doono shir wada jira oo ay ka qaybgalayaan dowladda dhexe, dowlad goboleeda iyo bangiga adduunka. mashruuca shalay aan kala saaxanay dowlad goboleedyada qaarkood runtii aan kala saaxanay gobolka banaadir oo loogu talagalay inuu shanta dowlad goboleed iyo banaadirba ay ka qayb galaan ayaa waxaa kasoo noqday hadallo ayaa kasoo noqday iyo cabashooyin taasoo la fahmi karo. mashruucaasi waa mashruuc loogu talagalay inuu dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadirba wax u qabto runtii, waana mashruuc weyn oo intaba ku filan. hase yeeshee hadalkaa soo baxay daraaddeed waxaa qaraar lagu gaadhay in loo kaadiyo oo dhowaan la ysugu yeedho dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir iyo ciddii kale khusayso oo dee mashruuca world banku ka soo qayb galo oo dabeetana dib loo eego oo dib loo habeeyo laysla eego si loo si mashruucaasi u noqdo mashruuc dowlad cid waliba ka soo qaybgeli karto. marka dadka soomaaliyeed waxaanu sheegayaa waxa weeye mashruuca shalay la kala saaxiday dib baa loogu noqonayaa, waa laysla eegayaa, waxaana la hubin doonaa sida loogu talagalay in cid waliba u fahamto oo ah in laga wada qaybgalo. mashruuca lagu kala saaxiday muqdisho isla markaana uu kasoo horjeestay ra-iisul wasaare khayre waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada kale ah maaliyadda, howlaha guud iyo duqa muqdisho. maxamed xuseen axmed, telefishinka rtn muqdisho.